قبل يعين قاركود وحجر جيكو كنا سلام قاركود وتك دبيت كي مالان او معنا هوتيلو كريان قاركود وحارك ادو مغال اسكي مريس او حد لي ان يو عاود مينا جيف مينا جيف سي عمر قبل اخو دايام عاد لو صوت ابو غلاف محبلنا على كل مين انت ماشي جو او كم انت هاي انا غوري لي عيري هوي مدو انت انا رو جوي نلش عرير بدن اكو اركي لكن هذا الحمد لله وكبح يا كسود سمكه waxaa arkay haween madow lix saabeenin in la dhaay guri ka bax waanona meela aad heesinin marka oo leedahay kuwa balbad leh kuwa isku dayan xataa inoo aniga ogeyn oo kale inay video iga duubaan oo guriga aku wada nooleen Nairobi waa caasimadda dalka Kenya sanad waliba bil waliba iyo xitaa maalin waliba waxa yimaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku jira gabdho iyo wiilal kuwaas oo doonayo nolosha hore mid dhaanta inay helaan balse marka ay yimaadaan dalkaani maxaa ku dhaco ama imaanshaha kadib maxaa ku dhaco dhalinyaradaas warbixinteena maanta ayaynu markaasi kaga hadli doonaa intaas kadibna waxaan markaasi la dhex qaadi doonaa mikrofoonka muqaal baahiyaha Shabeelle TV dhalinyarada markaasi ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya khaasatan xaafadda markaasi ay degan tahay Soomaalida ee Isli magacaagu saddexaad ani ahaan waxa la dhahay Cadnan Cumar Cabdi Cabnan inta waddanka joogtay aqbada inta aqbada ma aragtay noocay la kulan waddanka hadda aqbadiis ma la soo koobay karo fahmin sax meesha waxa horta qof wax ku siiswaayay qof maanta oo asxaabta badar ku siiswaayay waxna ku siisay laakiin meel all gift ladies meesha shuran boo ay soo qaado meesha waxa waay laba walaal aatay mishi kara meesha waxay u leeyahay kuna hawa gubir Soomaaliyeed oo adoo dadka soo dhex iska dhayn meel aan saaxiib si caawada waxa arta ku sameeyaa aan in daay macna ana weelj gel jiifto ah ana ma wax isku weyn bana dhal yaraa hadii la joogto oo la nooshay waxa la noolay weeljki si fiican meesha weeljki la jooga waxa way waka marka waxa uu leeyahay kuna hawa meeshan maama ama gubir iska imaanayso waxa kuleedahay walaalo meel aan saaxiib si oo shabeelle TV ku bilow magacayga anu Sumaya waaye Sumaya dhalinyarada markii yimaadaan waddankan waxay la kulmaan caqabado badan oo dhanka nolosha ah caqabado noocay ah ayaa la kulantay adiga sax waa caqabado badan waa la kulmaa wax badan ala kulmay inta meesha joogay oo kam mid tahay ina guri leegi ceeri haween madow oo inta aan erow joogay nolosha ciriir badan aan ku arkay laakiin hadda alxamdulillaah waa ka baxay yaa ku soo degtay markii walaashay ku soo degtay walaashay ku soo degtay haa marka waxa arkay haween madow lix saabeenin in la dhaay guri ka bax waanona meel aad heesinin marka oo leedahay okay sababta marka ay ku jiraan maxay tahay ana ku cabir leh wallahi waxa maanta aan sameeyay ma jirin because guriga anaa buhooy ka ahaa ilmiheedii anaa ahaayee wax fiican u qabanayay boo xaasidnimo leeleeya waa garan caqabadnaas caqabada ahayn mala kulantay intaa joogto waddankan taas ay ugu darnay taasa kugu darnay inay niman xun joogaan waa garta caqabada kaloo marka oo baahidaada kaaga faa'iideysanaya waa garta caqabada kaloo marka haday noqon lahayd saaxiibada oo aad aragtay ha ma jiraan ha waa garta saaxiibo xunna waa arkay si fiican kuwa balbad leh kuwa isku dayan xataa inoo aniga ogeyn oo kale inay video iga duubaan oo guriga aku wada nooleen aqoon sala ku oo dhalinyarada haddee noqon lahayd kuwa Soomaali jooga amaba Itoobiya jooga oo yoyinkooda ama dadka qaraabada la joogo maxaa ma aragto talaa u dari lahayd maadaama ay qaarkood ku fikirayaan inay yimaadaan waddankan waxaa dhilay ha imaanina meeshaan because Soomaali markii kasoo tagay inuu fiisilayn meeshaan nololaa taalo wax ka bedel nolosha Soomaaliya kale ay meesha nolol ma taala hay maanna dhii lahayd meel fiican ma ahad hataa baahidooda laga yaabo in loogu faa'iideysto hadiyad yaa ka faa'iideysanaa marka nimanka joogaan of course
إن هذا هن قد بصيرة إن هذا هن مالك وجيننا لعكن حتى وكوبا أرك أو إن أور لا يلاي أول هاي قري كل ذاك هذا حننا كدمنا محاكم لعك كدمنا مركي أور قصة بحالة أدي كوتا لا إسبيحي أما إسك سطور أهي مركو هذه لهاي ماشي نجوا والد كنا نجوا دين يا ها وأرك هاي يا راس أحيونا نذكر بالنيرس كلاي والدين جسم مجوان marka iska buli waxa waa marka dakor soo guri raadiya gabar aadade ani aya asal kreesaneeno marka wax walba lacagtu waa asal diibeyna la ajnabi ya kalna isku saaxanayna hal sariir war hal sariir sariir ma istiyo dal marka lacag oo u filmeystay sariir hata aanan u heeyay hal sariir asal saaxanayna marka isku saaxayna ajnabi ya kalna amareeda oo dhe marka caadi waa xaas Nairobi aad joogtaa bro meeshan meelo oo Soomaali meelas ma joogtid wax walba aad aragtid waa iska galaayda marka aqoodaas tan ugu yaab badneed aad arkaas waa dhalinyarada ayaa marka ay yimaadaan dalkaani waxa ay la kulmaan caqabado kuwaas oo ay ka mid yihiin in ay markaas iska bixi waayaan guriga ijaarkiisa iyo sidoo kale cunada Maxamed Tafarre Shabeel TV magaalada Nairobi ee dalka Kenya internet balas وأذيك أي معاميشو كهيلي كران إنترنت فايبر أه أو حواريه سويهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة